kulanti waa aan daawadaya halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan ahay abdacaal guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoonka golaha wakiilada ee maamulka galmudug ayaa waxa uu shaaciyay imaanimada berita la qabanayo doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi galmudug dhinaca kalena waxa uu gudoonka baarlamaanka ee maamulkaasi galmudug ugu baaqay dhammaan xildhibaanada maamulkaasi inay isugu yimaadaan magaalada dhusmareeba dowladda raashkana waxa ay indhaindhayn ku haysaa dekedda berbera oo ay u aragto in istaraatiijiyad saldhig weyn ay ka furan karto oo ay ka maamusho wadamada geeska afrika barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa howlgalka amisom ayaa magaalada beledweyne waxaa tababar ku saabsan qaabka iskaashiga hay-adaha bini-aadamada iyo booliiska ugu qabtay beledweyne wasaaradda dastuurka dowladda federaalk soomaaliyana maanta waxa ay daha furtay shir looga hadlayo dib u eegista dastuurka ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada marowda koowaad ee dalka ayaa wasiirka caafimaadka ee dalkaasi turkiga kala hadashay hirgelinta xarumo caafimaad oo laga hirgeliyo gudaha dalka qodobada iyo qodobo kale aad barnaamijka diradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaargarooba hadduu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v waa hagaagkeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diradda shabeelle marwada koowaad ee dalka ayaa waxa wasiirka caafimaadka dalkaasi turkiga kala hadashay xarumo caafimaad oo la doonayo in laga hirgeliyo gudaha dalka soomaaliya marwada koowaad ee dalka marwaseyna cabdi macalin ayaa magaalada ankara dalkaasi turkiga kulan kula qaadatay wasiirka caafimaad dalkaasi doctor fakhruddiin kojan oo kala hadashay qorshaha hirgelinta xarumo caafimaad sida m c h oo loo qoondeeyey in laga hirgeliyo dalka marwaseynab ayaa soo bandhigtay ahmiyadda hirgelinta xarumo caafimaad oo ay leeyihiin badbaadinta hooyada ee dhallaanka soomaaliyeed gaar ahaan deegaanada gaari wadaaga ah ay ka jiraan adeegyada caafimaad ee dadka ka hooseeya sidoo kale marwada ayaa la wadaagtay madaxda hay-adaha dowladda turkiga u qaabilsan horumarinta iyo mashaariicda ee tikad qodobo heshiisyadii hore ee labada dowladood ee ku saabsanaa daryeelka caafimaad oo ay ka mid tahay qorshaha oo wejigiisi koowaad lagu dhisi doono 14 xarumood oo ku kala yaala gudahaan dalka kuwaasi oo ah daryeelka hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda marwaseynab ayaa dowladda iyo shacabka dalkaasi turkiga uga mahadcelisay garab istaagga ay u muujiyeen shacabka soomaaliyeed gaar ahaan waqtigii adkaa ee dalka uu soo maray ugu dambeyn marwada koowaad ee dalka marwaseynab cabdi macalin ayaa uga tacsiisay turkiga shacabka iyo dowladda dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii dhowaan ka dhacay gobolka ilizig ee bariga dalkaasi waxayna caafimaad u rajaysay dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadheen musiibadaasi marwada koowaad ee dalka oo booqasho ku joogta hadda dalkaasi turkiga ayaa madaxda dalkaasi gaar ahaan kuwa wasaaradda caafimaadka kala hadashay sida ugu muhiimsan ee dib looga horgelin karo xarumaha caafimaadka ee dhallaanka iyo hoodada m c h-ka weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle qodobo dhowraha ay noo soo socday ka mid yihiin dowladda raashka oo hadda doonaysa in saldhig militari ay ka furato magaalada berbera balse iminka haddii aan eegno gudoonka golaha wakiilada ee maamulkaasi galmudug ayaa waxa uu isugu yiri dhammaan xildhibaanada maamulkaasi isagoona shaaciyay in maalimada berita la qaban doono doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi galmudug dhowaan ayay ahayd markii guddiga doorashada ee madaxweynaha maamulkaasi galmudug muddo 3 cisho ah ay ku kordhiyeen maalimada berita ayayna ku beegan tahay in la qabto doorashadaasi gudoonka baarlamaanka galmudug doctor maxamed nuur gacal ayaa waxa uu sheegay in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay dhici doonto xilligii lagu talagalay waxa uu ku wargeliyey xildhibaanada galmudug in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay beri dhici doonto sidaa daraaddeed xildhibaanada looga baahan yahay in dhammaantood ay soo xaadiraan waxa uu sheegay in doorashada ay kasoo qaybgeli doonaan xubno ka socda dowladda dhexe soomaaliya doorashada beri ka dhacaysa dhuusamareeb ayaa noqon doonto tii 3aad oo madaxweyne lagu doorto waxaana laba madaxweyne iyo laba baarlamaan ay ku kala sugan yihiin magaalooyinka dhuusamareeb iyo gaalkacyo dhinaca kalena xusid mudan tahay in ahlusunna waaljamaaca ay iyaguna madaxweyne iskood ahay u doorteen sheekh maxamed shaakir cali xasana
waxa la filayaa maalmaha berita ah doorashadaasi ay ka dhacdo dhulka Mareeb isla markaana ka qayb galaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya imika hadiyana igna baladweyne taliska ciidamada midowga afrika amisom ayaa tababar ku aadan isdhexgalka bulshada iyo waliba ciidanka waxay baladweyne ay ku qabteen galka midowga afrika amisom ayaa qabtay tababar lagu hagaajinayo xiriirka wada shaqeyn hay'adaha arimaha bini'aadamnimada ciidanka booliska iyo rayidka tababarkan 4 maalmood ahaa ayaa ka dhacay magaalada baladweyne iyadoona ay gacan ka geysteen hay'adda isku xirka kaamada aadanaha qaramada midoobay ee OCHA qayb galayaasha tababarkan ayaa waxaa ku jira howlgalka militariga iyo rayidka ee AMISOM saraakiil ka tirsan booliska AMISOM ciidamada militariga Soomaaliya booliska iyo wakiilo ka tirsan ururada bulshada waxaa tababarkan looga hadlay iskaashiga hay'adaha iyo sida militariga iyo hay'adaha gargaarka isaga kaashan lahaa in gacan ka geystaan sida kaalmada u gaargaaridda dadka lagu talagalay siiba dumarka iyo caruurta sargaal AMISOM uu qaabilsan sahayda Jack Robert ayaa waxa uu sheegay in muhiim tahay in la mideeyo dadaalka ciidamada iyo rayidka si loo hubiyo in la helo qaab nabdoon iyo deganaan ku dheehan tahay laga dhaqan geliyo Soomaaliya civil population it will address issues on civil military coordination for the new officers who have been deployed but also it will touch on issues to do with the compliance with human rights women protection gender and child rights jama dodishe oo ah ka qayb gal ka socday ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in tababarka uu ahaa mid wanaagsan ayna ka korosadeen xirfad iyo aqoon waxaan ka faa'iiday faa'iido badan aan ka helnay sida bulshada loo gargaaro sida tacliimaadka loo sameeyo sida ninka ciidanka ah u gargaaro dadkiisa shacabka ah oo rayidka ah ayaan ka baranay aad iyo aad ayaan ugu rayaaqnay Muurid Salaad Cumar oo ka tirsan ciidanka booliska oo isna ka qayb galay tababarkan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in tababarkan wax weyn ku soo kordhiyay seminarada runtii waxaynu ka fahmay waxyaabo aad u badan xagga dhaqanka bulshada haday u tahay haday u tahay xagga xuquuqul insaanka si wanaagsan in bulshada loo dhaqmo runtii shalay markii dhimaanaya iyo hadda dhexdooda waxa u dhexeeya farqi badan sababtoo ah shalay ma fahamsanayn waxyaabo hadda aan fahamsanahay oo ah in lala dhaqmo booliska loo dhaqmaan bulshada si wanaagsan ugu dambeyntii taliyaha ciidanka Jabuuti ee ka tirsan howlgalka AMISOM Maxamed Ibrahim Muuse ayaa isna xusay in tababarka uu ahaa mid muhiimad weyn u lahaa dhinac wada shaqaynta ciidanka iyo weliba bulshada gathered all the troops of AMISOM, SNA, AU police, and some civilians in order to increase the coordination and the cooperation between the troops and the heads of humanitarian agencies and forces command. hagaagkeen daawad ayaa weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle qaybihiisii dhexay ku guday jirnaayo imika diyaanayna wasaaradda dastuurka ayaa waxa ay maanta kulan wacyigelin ah oo lagu eegayo dib u eegis dastuurka ay ka qayb galeen
قار كميدا شعبك قبل كبنادر مقدشة كوخواتي كولانكاسي وحادها فري وزيركا وثارد دستورك دو دفرق الصمالية شرحي جاسم عبد الغني أكو حرمينا بالبودمان الكيري دنسيو دبيوميسة دستورك وآه حولها كل إنسان إلى دولة الفدرال وقعان تركوها يسوه لنا كاشان يسوه مع مرغوة بديدة إيو مشهد قيمه يكردوان حلقة ومرايدة وحسونتهن حنان أيوليهي وزارة باشرتاح قد ملح فنان باشرتاح قد بارلمان يأو قجمتيس باشرتاح وحاشرتاح قد يوفى الصماء أيوليهن وزارة أي وزارة مع مرغوة بديدة إيو حنان كروايو فالقران هايدا نقول هان ترى بعضهم بيسي أو أي سكوبر يشيني بدل ما ده حبنان سكوبر يشيني سي بدل ما البرلمان يجا أمشى سوق أبتن فرصة ما ده هاي وحكروا تنتهاو خلاء أو سياسة ريت أو لقى وضع قد بدو باهم وده حاجوك بسياسة ريت ما كان بقول هان وحق فرصة ما هي السوق اللي جي جي حق سياسة ريت ما لقى وده حاجوني أو سكورني وكان كلوري هي قيمة كلو مهمة وهي كم بتهاي تمام تعال كان ينوف علينا أراه وعي قليل إيا لا تشيد فيه ما هذا الصور هو حفوا حب السياسيين تمركا جوكته أما قديرة فنسماء كشغين مركا إنا إلي بروتوكت النقطة لما ربا وحال ربعين لقاسيو رمان كل شوي تقريبه إذا كالدوان أو سيابك كالدوان أضلين إياه dibiisa dastuurka dadka naafadaahi waxay rabaan inay ka arkaan xuquuqda ay ku leeyihiin dastuurka dhalinyaradu waxay rabtaa inay hubiso inay xuquuqdoodii lagu kaafinayo xagga dastuurka haweenku sidoo kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay annagu marka tan ka duuleyna wasaarad ahaan waxay nala ahaatay inaanu أولاً فنانو نقول كاشرين كوديرنا أولاً وعيقلين كوديرنا هذولا تدخل كوديرنا كونك كودا غيّا هتبدل وكودا غيّا مركب واحد ربنا على ده يتوكل دوان إن وعيقلين توصلنا وفي التكنولوجيا في الإنترنت هي استا على ده عن إن هو كهلا وفي إلى عدد جاري كرنا إلى عدد نجارو وفي التلفزيون جاري كرنا التلفزيون جاري تاسو حاجة وعيقلين إن شاء الله تعالى ونوفر بدونه
waadna hawlgelin doontaan oo waad xog weynaysan doontaan khayr baan idin rajaynayaa gobonnimo ayaynu isku ognahay idinna daraalaanana waa daraalna waa maadsanta waa hagaa keen daawadayaal iminkana waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka diiradda shabeelle dowladda raashka ayaa hadda waxay dadaal ugu jirtaa inay saldhig weyn oo military ka furato magaalada berbera iyadoona dagaal kula jirta dhanka militariga ah wadamada shiinaha iyo maraykanka dowladda raashka ayaa doonaysa inay saameyn ku yeelato qaaradda afrika iyadoona ka fikiraysa in xeebaha ay ku jiraan kuwa soomaaliya ay saameynteeda ay ka muuqato saraakiisha raashka ayaa indhaha ku haya dekedda berbera si ay uga helaan saldhig sida ay sheegeen saraakiil maraykan ah arrintan ayaa ruushka doonayaa inay kaga falceliyaan shiinaha iyo maraykanka oo labaduba saldhig ku leh dalka jabuuti si lamid ah ruushka waxa uu rabaa in gobolka uu ku yeesho saldhig weyn hore ruushka ayaa u muujiyey inay danaynayso in saldhig ciidamada badda ah ay ku yeelato eritrea laakiin lama oga halka ay ku dhammaadeen wadahadalladii labada dhinac ee ruushka iyo eritrea ruushka ayaa waqooyiga mosambiq hore uga geeyey diyaaradaha xamuul ah sidoo kalena halkaasi ka dhigay 160 askari kuwaas oo ka tirsan shirkad gaar ah oo qandaraas qaatayaal militari ah sidoo kalena dowladda moscow ayaa kiraysatay colo shaqaystayaal raashiyaan ah si ay gacan ugu siiyaan sidii ciidamada dalkaasi ula dagaalami lahaayeen ku hubeysan ee gacansaar kale leh isis iyo daacish oo howlgal halkaasi ka dhacana waxaa lagu dilay 7 qof oo ka tirsan askarta raashka saraakiisha maraykanka ayaa waxay sheegay in ruushka uu ku duulayo tartan quwadaha waaweyn siiba shiinaha iyo maraykanka oo saameyn ku yeel qaaradda afrika dowladda ruushka ayaa hadda waxa ay doonaysaa in saameyn dhanka siyaasadda iyo militariga ay ku yeelato wadamada geeska afrika oo soomaaliya qayb ka tahay soomaalina waxay ka mid tahay wadamadii berisamaadkii ee gacansaar kala laheed qodobkaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijka diiradda shabeelle waxaana abdicasaan guuleed haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook iyo youtube-ka shabeelle tv waana ku maasantihiin daawashada barnaamijkeena Thank you.